qaadu yadu waa qoota xana weeyaani dagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye laga tixraacaye arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye timatada markaa maqanna waa aynadu toogayso awjadkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno tayantiyo tigsiga budlaan daabaqaad noqoyay tayantiyo tigsiga budlaan daabaqaad noqoyay tubta toosan iyo duusha waa loo tartamayaaye talaabo hooyinkana qaadnayba xukuumaddeenna taageero aan iskarab taagno tafaraaruq lama doone toga wada yeeshaa bismi illahi raxmaan raxiim waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii December 2020 soo booqday xaruntii hore madaxtooyada dowladda Puntland looga talin jiray oo hadda ah wasaaradda duulista iyo warfaafinta iyo guddoomiyaha ururka haweenka Puntland ay degan yihiin madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdillaahi Deni iyo saraakiisha madaxtooyada oo la socota waxay soo kormeereen wasaaradda duulista hawada oo ay la kulmeen wasiirka wasiir dowlaha agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda duulista hawada oo xafiis xafiis iyo agaasimayaasha u booqday kabacdi wuxuu soo gudbiyay wasaaradda warfaafinta halkaas aanu ku soo dhaweynay anigu ah wasiirka wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waaxyada shaqaalaha agaasimaha TV-ga dhammaanta iyo halkaan ku soo dhaweynay madaxweynaha kooxda iyagu kama maqlayn laftoodu fanaaniinta waa beri iyaguna halkaan muusiskooda iyo magaciisigooda la taagnaa tumayey dabadeedna madaxweynuhu wuxuu booqday xafiisyada wasaaradda warfaafinta waaxwaax iyo xafiiska agaasimaha guud xafiiska wasiir ku-xigeenka xafiiska wasiirka dabadeedna shir ayaanu kula galnay isaga iyo madaxdii ula socday iyo madaxdii wasaaradda xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta oo aan hadda fadhino dabadeedna wax badan ayaa madaxweynuhu naga wareystay qaabka loo wada shaqada qaabka shaqaalaha qaabka ay wada shaqeeyaan TV-ga iyo wasaaradda warfaafintu annana wixii ilaahay nagaga duwey ee tala warbixin ahayd waa siinay madaxweynuhu kabacdi halkaas nagu macasalaamay wixii tala ahaa iyo tusaaleyn ahaan uuna siiyey dabadeedna waxaa bannaanka uu kula kulmay kooxda fanaaniinta waaberi ee Puntland oo wasaaradda hoos yimaada aad iyo aad baan shirkaasi u wanaagsanaa.